guddiga doorashooyinka ee qaranka ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in xisbiyada siyaasadda ah oo aan buuxin shuruudihii looga baahnaa in risqada xisbinimo lagala noqon doono. Xisbiyadaasi oo badankooda shuruudihii hore ee u yaalay guddiga doorashooyinka Ethiopia lagu diiwaangeliyey ayaa guddiga dib u habeyn ku sameeyay qaabka xisbiyada loo diiwaangeliyey ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalkaasi ka dhacaya, wuxuuna guddigu sheegay 13 ka mid ah xisbiyada shuruudaha xisbinimo buuxin waayey ee risqada xisbinimo lagala noqday. Sida oo kale 14 xisbi oo guddiga doorashooyinka ugu yeedhay inay soo dhameystiraan dokumentiyada looga baahan yahay oo aan ka soo jawaabin yaritaanka guddiga, sida oo kale rusqada lagala noqon doono. Guddiga doorashooyinka Ethiopia waxay intaasi ku dareen in 406 xisbi siyaasadeed ee dalka Ethiopia ka jira 76 ka mid ah oo shuruudihii looga baahnaa soo buuxiyey in aqoonsiga xisbinimo loo cusboonayn doono. Laba xisbi oo siyaasadda oo iyaguna dhibaato gudaha xisbiga ka jira awgeed aan shuruudaha soo dhameystirin, waxaa loo qabtay muddo gusimo muddo ay ku soo dhameystiraan wixii macluumaad ee guddigu ugu baahan yahay. Xisbiyada siyaasadda ee rusqada xisbinimo lagala noqday waxaa ka mid ah laba xisbi oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, xisbiyadaasi oo kala xisbiga midnimada Soomaalida ee marka la soo gaabiyo la yaqaano SUP iyo xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda shacabka diilwabi ee isna marka sidoo kale la soo gaabiyo loo yaqaano DPDM. Dalka Ethiopia ay ka diiwaangashan yihiin xisbiyada siyaasadda oo ka badan 100 xisbi, inkastoo qaar ka mid ah xisbiyadaasi khadka ka baxeen ay tirada xisbiyadu xoog isu dhintay, haddana weli xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira ayaa ah kuwa aad u badan. Dalka Ethiopia oo lagu waday doorashada guud oo 5 sanaba mar la qabto inay ka qabsooto bisha August ee sanadkan 2020 ayaa dib loo dhigay cabsi laga qabo xanuunka coronaviruska awgeed, inkasta oo aan waqtiga rasmiga ah ee doorashadu ku dhacayso weli la shaacin. Amse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaan ee Star TV.